marxuunka aaska qaran loogu sameeyay qabuuro ku yaal bariga magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa saraakiishii jamhuuriyadda la isku oran jiray Soomaaliya intii burburka ka dibna wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii buldhig u dhigay jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay uu fadhigiisu ahaa aaskani waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi xubna ka tirsan golaha wasiirada saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Soomaaliland ugu horreenba waxa taariikhdiisa oo kooban halkani ka akhriyay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland lilaan sareebaan Yusuf Cali Koore inna lillahi wa inna ilaahi raji'un aan halka ka tacsadeenna geerida ku timid general maxamed cali shire general maxamed cali shire wuxuu iskuulka la qoray 1946 waxa iskuulada hayeen rag badan oo caan ah oo la wada garanayo abdiqani garaad jaamac ka garaad abdiqani kamid aha waa lodkii ugu horeeyay ee deegaanka Lascaanood laga qoro iskuul waxaana macallin u ahaa Umar Carte Qaalib ayaa iskuulka hoose dhexe furay ninkii ugu horeeyay ee macallin ka noqda ee dugsiga hoose dhexe Umar Carte Qaalib ayaa u bilaabay in Khaawi iyo rag uu ka mid yahay Muuse Xaaji Diiriye iyo rag badan oo kale wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Sheikh markii dambena wuxuu u aaday jaamacad militariga ah dalka Ingiriiska iyagay wada socdaan Ismaaciil Cali Abakor iyo Axmed Saleeban Dafle iyo Ragale markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la oran jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ee inta aynan kala soo noqonayn isku ahaan jirnay magaca Soomaaliya xilal badan buu intuu militariga ku jiray ka soo qabtay oo ay ka mid ahayd taliyaha ururka ciidanku malaha markaa 6 urur buu ahaa wuxuu urur ka soo qabtay ururkii Baydhabo oo geed weyn meel la yiraahdo deganaa iyo ururkii Beledweyn ayuu taliye urur ka noqday markii dambe ee inqilaabka la sameeyay Ismaaciil Cali Bakar sidoo ii sheegay waxaa loo soo bedelay magaalada Xamar waxaana loo dhiibay xeradii la oran jiray Raag Raag waxaa loo qiimeeyaa inay tahay xeradii laga qabtay dalka inqilaabka habeenkii la sameeyay isaga iyo Ismaaciil Cali Bakor ayaa midna magaalada qabtay midna operationka joogay wixii intaa ka dambeeyay waxay u gudbeen arrimaha siyaasadda kuraas badan buu qabtay anigu aad ma wada garanayo laakiin wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha ee hoggaanka maaliyadda ee xisbiga iyo ADC iyo inta aan ka garanayo wuxuu qabtay mararka qaarkoodna wuxuu ahaa u qaabilsane gobollada dhexe markii dagaalka 77 socday wuxuu bayskiisu fadhiyay magaalada la yiraahdo Beledweyne iyo Jawhar halka ayuu dagaalka 77 ka hoggaaminay la galay Soomaalidu inaa aan ka garanaya inihii markii dambana raggii kacaanka ay kala hareen ayuu noqday isagoo aan darajada laga dhigin lana xirin ayuu suuqa iska mari jiray markii ay isqaban waayeen qoladii meesha haysatay ee waafweyn hoggaaminayay wuxuu caan ku ahaa runtii nin nabad jecel nin aan isla weynayn nin dhaqanka soomaalida aad u jecel sida uu ii sheegay baaro oday la oran jiray oo reer Hargeysa ahaa wuxuu igu yidhi marka uu xamar ka yimaado xamar ee Hargeysa noogu yimaado sida markuu ADC-da iyo wasiirka ganacsiga ahaa wuxuu nala fadhiisan jiray qol yar ayuu afar nin nagula fadhiisan jiray isagoo hangool iyo maxawiis iyo gooshaala wata oo aan hal askari oo bodyguard wadan aad iyo aad baan runtii uga tiiraynsanahay gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo marxuunka ugu baryay alle inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabada uu ka baxayna samri iyo iimaan saadiqa ka siiyo aqoon aan iska hormaado aan salaanoon barta waxa igu horeeyay shirki boora markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid ceer gaabo ergada waday isaga iyo rag badan oo dhintay oo fagaar ahaad oo aad ahaad oo oo qaar badan iyo Cali Khaliif baa kamid ahaad oo way badnaayeen markaa raggii soo onkay ee soo dhisay nabadii bariga oo shirar badan ka soo galay halkaasoo colaad xoog jirtay soo dabeeyay buu ahaa ilaa maalinta malaha intuu North America joogo mooyee markuu xaggan Afrika usoo kaco kolle Hargeysa in badan buu joog jiray intaanu Lascaanood tagin intaanu gurigiisa tala xitagin
كله هرجيسة إن بدن بتشوك تري إن ثانا وانا كل كل بتشري سدال الشيء رجيو الشيء ندقن أو ماذا حنما ذو أني كوينين حتى مركو ماذا حلاهان إنه متواضع أيوه ليك الشيء كني ما أنت وحيلي وحانك أوري أفون كويلي حبس يا درين كويلي يا قوم الله الله سلام يا شايستي وارجوار من دتك كوري تري نو أنا جبلان قادم مدرن كوري تني نكرو برا ربه هبالي وحانك مغطي أنتي ضمبا تنو حها حل أرهين كنا مجاعب دولدة أنت بدل نسوق تشوق أو وري وأنا وري سنلا قبلني وأود دينار تجيبك صدق كسر سر نبض كشقيء ذات كيسو أروريء وح بدل بدل نبض سوينا كتره وها سأذين ما أو وعي لما نروك تشوق أم لاير مايو إن العركي محمد أم لا حفيز دولتك أما أي بدل سياسي سركان حتى هديلو يروح رجلي ماي متكتر إنه سوق كسر تشوق وش تستعبوك كان صورة غير عادي أقول قبي وأنا شخصيات كلها بهاي هاي وحنا تعصود لنا قوس كيسي عرور تيسي وريجيسي فهم لقيسي أردن قوس كيودي أردن قرن كسومالي الآن سومالي أردن تتقاني نوين هاي بدل أياد الكباحي إلهي وحنا قبرينا إنو نحرس كنا كورابي هلك وحنا إنه إلهي إرجو إنو نحرسته ونحرس كنا كورابي ورسام سعيد علي وراك ورباهينتا SBC مقالة هرقيسة أنا سوحان استعمالها سمتل إتساقو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كو هاد لكرا بل سيساقو سيدا ما سمين كرايا ورماهين رنميا ورنطي أفر لباتنك ساعداد وحان كو هاد لا لباكون إيشان بقول أوشيلين وابلاشي بشي أردن وحان كو هاد لا شان دولار وكليئة عادي ما هو محاد مروري يقول شيء قويدي فكر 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 PC شركة تلسوم وحي مع ميشي ذا دل كدبدي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغو غچوغا لعاق قدري كران اهلادو دا ايه اسحابتو دا ابك PC وحاد سفدود لعاق قدري كرتا اديغو غوريغا غچوغا لو ديرو هنا وحو كوهي ليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك حدبا سيادو يستعماشو ابكا بيسي وحاد كلاسو ديجي كرتا موبيل كاگا بيسي سفدود لعاق اوغو دير اديقو غوريگاگا چوغا بيسي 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 بيسي